Raysbasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo si dooran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka raysbasaaraha uu ku tagay magaalada Kismaayo ayaa waxaa qeyb ka ah arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada, kuwaas oo dowladdu ka hirgelisay Jubbaland si loogu adeego bulshada. Wasaaraha ayaa uga mahadceliyay madaxda iyo shacabka Jubbaland soo dhaweyntii diirada ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay in madaxda Jubbaland uu kala xaajoon doono dhammaystirka dib u heshiisiinta gobolka Gado iyo howlaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay. Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnibaad ka timaadeen, gurigiinnibaad timaadeen kusoo dhawaada. Waxaan aad u faraxsanahay Roblihii iyo Roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda, markaa taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii lahayna. Marka amada ra-iisul wasaare kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta loo timaadaan iyadoo weliba waqti waddanka doorasho iyo siyaasad iyo kambayn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badan oo ka mid a qof waliba loogi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro. Haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aad u sii fiican tahay. Markaa soo dhow aad baan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha allah waa waqtigaada ka dhigan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeedii Muqdisho ayaan ka yimid, magaaladeedii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland gaar ahaan Kismaayo waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha allah, wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.